dhahay CSS inheritance waa arkayna wax laga wado soo waxaan sameeynaa paragraph waxa leeyahay waxa rabaa inaan ku shubto qoraal 10 eray long 10 eray ku shub qoraalkan waxaan siinayo Visual Studio tan hore ayaa soo sharxay paragraphkan ii copy de kadibna paste ide okay كيف حلا refresh سيدا وجودين لابدين paragraph وسو موقدان حتى كديب ستايل كان كديب waxaan dooranayaa body maxaa yeelay waxaan rabaa inaan body-gana style gareeyo soo waxaan dooranayaa body waa element selector body markii aan doorto kadib ayaan waxaa leeyahay color-ka ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigto farta nooceeda gaduud red kadib inta ay amaana waxaa leeyahay refresh sida ujeedin farta nooceeda way isbedesho sababta maxay sababta ani bideen ma dooran bideen kalena ma dooran laakiin waxaan doortay body-ga kadib wax allaale iyo wixii body ku jira fartooda waxay noqdaan gaduud taas ayaa waxaa la dhahaa CSS inheritance maxaa yeelay color-kan labadan intay ku jiraan labadan bidan iyo bidan waxay ku dhex jiraan body-ga waxay marka waxay waalidee kan body-ga ayaa waalidee maxaa yeelay body-ga ayaa ku dhex jiraan soo style kasta oo body-ga oo haysto way ka dhaxlayaan style kasta oo body-ga oo haysto way ka dhaxlayaan tusaale hadii aan labadan body aan dhex geliyay dif kale waxaan dhahay dif kale ayaan dhex geliyay kadib kuwan ayaan soo jarayaa dif ayaan jarayaa dif markii aan jaro tan ayaan dhex gelinayaa hadda difta ayaa waxaa labadan paragraph parentigooda waa diftan ayaa waxay u tahay parent kadibna diftan iyadana parentigeeda waxaa waa body-gan had tusaale haddii aan refresh dhaho waxay u isbedelaya laakiin haddii aan difta aan doorto kadib dif aan dhaho kadibna aan dhaho color aan dhaho blue colorka aan ka dhigo blue see u jeedin colorka wuxuu noqday blue waa maxay sababta maxaa yeelay kana waxaa parentii oo waalidkooda kadib labadan paragraph colorka waxay ka dhaxlayaan diftan okay sida u jeedin body-ga hadda ma laga dhaxlayo maxaa yeelay body-ga hadda parent ma diftan ayaa waxaa parenti ilaa macnaha uu iska bedelo haddii aan inta hejun oo kale aan geliyo tusaale aan dhaho this is the title okay kan hadda color nooc qaadanaya kee yaa waalid ah difta ma waalid ah mise body-ga waalid ah kan sida u jeedin waxa waalid ah body-ga soo wuxuu ka soo dhaxlayaa asiga hadda wax kala rama haysto soo colorkaas wuxuu ka soo dhaxlayaa body-ga body colorkiisa kee waaye body colorkiisa waxa waaye gaduud balaas la aragno sida u jeedin ciwaankan wuxuu noqday gaduud okay waxaan rajaynayaa inaan ujeedo kan diftan yaa waalidee diftan waxaa waalidee body-ga sababta ay u dhaxlaadaa waa maxaa yeelay annaga ayaa waxaa dhahnay difta colorkeeda waxaa ka dhigtaa blue ilaa adiga aad ka bedesho maahan haddii aadan ka bedelin waxay si caadi u soo qaadanaysaa wixii oo body-ga oo haysto body-ga haysta gaduud laakiin haddii inta imaado aniga aan dhaho colorkaas ma rabo waxaa isiisaa color kale oo ka duwan waxay qaadanaysaa colorkaas okay waxaan rajaynayaa inaad fahantay waxyaabo kale waxaa jira oo la iska dhaxlin tusaale hadda colorka kale camal waa la iska dhaxlaa iyo waxyaabo kale haddii inta font size ah dhaw iyaga dhan fartooda weynaanaysaa laakiin had tusaale kana waxaa rabaa border inaan ku daro border oo kale ku daray 2 pixel solid kadibna waxaan dhahay red سأجدين وحنكون دري border كنت هنكون دري وحنكون دري دفتا ما parenti لكن دفتا وحنكون دري لبا جايل دي هنكون دري لبا هنكون دري سؤال كواد وباراجراف كان كان وباراجراف كان سيدا وجدين وح border ملاحن وحاجرو waxyaaba barbartiyaal aan iska dhaxlin amba style aan iska dhaxlin sida borderada oo kale okay video intaas oo kale muuqaalka like saar dinac subscribe saar